مدارك عاصمة دلك جبوتي وحمد حينها جمهورية الصومالي لان موسيب بيح عبدكو سيسيقو تيي وسيرك حنانا دو حولها كلوميسي بيها اي دلك جبوتي محمد صومالي سفيرك الصومالي لان قابلسان جبوتي اي مسوليين كلاي مدحونها الصومالي لان موسيب بيح عبدي اي وسيرك حنانا دو حولها كلوميسي بيها جبوتي ايا وقت كوة دقاتي قولك نصشدة اي مدارك عاصمة جبوتي اي في اي بيدا madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hoggaaminayo ayaa caasimadda Hargeysa dib ugu soo laabtay kadib markay soo dhameysteen socdaal dhowr maalmood qaatay oo ay ugu maqnaayeen dalka Djibouti oo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ka qayb galay caleema saarka iyo dhaarinta madaxweynaha Djibouti Ismaaciil Cumar Geelle oo martiqaad rasmi ah oo madaxtinimo u soo diray madaxweynaha Soomaaliland madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa qayb ka ah madaxweynayaal iyo hoggaamiyeyaal caalamka ka socda iyo diblomaasiyiin sare oo Djibouti ay ku martiqaaday munaasabada lagu caleemaysaaray madaxweynaha Djibouti oo markale shacabkiisu u doorteen hoggaaminta dalka wafdiga madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi intii ay ku sugnayeen dalka Djibouti si milga madaxtinimo leh ayaa loogu qaabilay dalka Djibouti taas oo mararka ah gudaha siyaasadeed ee xukuumadda madaxweyne Biixi Ridwaan Cabdi Ismaaciil Akiid warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland.